شحايلك قبيوب يوم نصيب قدر باتشيوم قيمات كلها يدك تيدا حسوسي قوقالياي قيمات كلها يدك تيدا حسوسي قوقالياي قيمات كلها يدك تيدا عنو ديدين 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 قرالك إنو قدر يهي إسواقو قداني قفكي أي تعلير قداني قفكي أي تعلير وعيها كلا قري يوم ودنيه سمير قادو يل قلبي جيهوي بوكس يويل تريني قصبا يوم سند قتني درت دين نفتي إيجي شقوسو ورسر شارك ما كعد يو ما نقول بوك دفتاي أدو تعب ما سنت وذي نفتي ذاي دذك تان كدور تاي وذي نفتي ذاي دذك تان كدور تاي سو إنا كدا وذو دردرو غامسو تيجين dumaray gun noqonin sidan kagada badhacay inaad idar yeeshaakalgacaylka qaladkiyo qasaraha u diyin qosolbeena haw jabin taladii aan qorshaynana qabyayaana inaga noqon waa qaali wacad kooye qayrka kamad hadhin nasiibkaana kumad qabin waad qiimo weynte waad qiimo weynte aadad saaxib maasan qoraxdo aroorti qaybisay flaada ama qaan sarowaad daruur midaab ku qarisay qiimaheedii leede qofilama ammaano qalaloma hese qurayshtii haweenkaay naftaad qancisayba ku qushuucdayo waynaa ku qirayse sagaal aragtidaadii cashiq sow imu helin sawigu abuurmo seedaxa jirkaygiyo saameeyey ogada sow dar islamaan noqon safka safka aynigaagiyo kaa socday dumarko salweeyo tookhiye satir haysku kansimo laylaay satir haysku kansimo haddo dhuga aato geel qabo ma dhadhamiyo geeda ku godo hoosha dhutaa ana cudur kugu dhacay dhayalaha uu samaade bal wax dhiiga ka shaqa caafimaadka ka jara maladhaayahaygay calaf lagaama dhunte dhakhtar bay sukee qoray dhakhtar bay sukee dhigay ana weli ma dhadanid tabacsan idaha dalkiyo deganantu inaan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca galiye kaga doortay qayrka dugsi dhaxanta celiyo dawadaydayna tahay adigoo daldheer jiran halkanka dareema heblowaan ku jeclahay qoraxdo aroortii qaybisay falaada ama qaansarobaad daruur nidaab ku qarise qiimeedi leede qofna lama ammaano qalad loo meese qurayshtii haweenka ogsalaa
dhahiye muuqaaga dhigga ma laho dhayihi ku qabtaa runtii dhololee dhashinabe yuusuf baad hunna dhaxashe muqrafatii haweenkaad gabadh yahay wax dheerayn waxyaahaagan xunxuniyo wejigaagan harahale xumahaad u dhalatay fiiqan toortay naftaydan haddaanan rabin anaa kaa raalliyo naxraxraab ku tegay rajuwalii ka qaba ruuxdaydaad ku weyntaho jacaylkeenii ridbaday raad buu kaga tegay qalbiga sida buggii oo beerkay ku kuutabo aan kugu baahnahay aan eegbaayo bidhantada aragtida indhaha u bogaaye soo booqashada iyo la ogow baxnaanada waagii soo baristaba igu soor bariidiyo farxad iyo bushaaro bogaadi ka helo dabacsanida hadalkiyo degenaantu inayahay oo awaxa dareenkiyo nafta damaaca geliye kaaga toorti kayrka dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inaa tahay adigoo dal dheer jiran halganka dareema macawaa ku jecelahay naf yahay caashaqu ka galay mid kale caqligeediyey xasuus ku casuumane cillada wehel moodaysaaf yahay calwaa ha noqon nasiibkana haw cadhoon hadduu calafka cishaday hadduu way tagtay way ka jarkaba goo caloosho nolosha cusub soo dhowe inkastoo warkayguba waa bayqaadhaadhiyo warma kaaga daran yahay inkastaana waayahan wejigaagii arago wadadiina soo marin walaadigu wacaneej waxaa silato yaable yeedhaada kamalado ifka waxaa ku nool dumar ama badaa hawaweyn adanka waraysta dhilim inaa weli ku jecelahay galweydii dadkaba qaar walicaagii kama degin wadanaha jidhkaygiyo siba laygu weyeeaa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 
اسكو اسكو دايا تيرا يا عذور يوني ميتوسو هيسا اللي انت مداي تبالا دونكن قستبا او تعالى اني قيت رغضو تماريو لحاتكيو تقوق يا ايجابيسو لو اني قانت سوبي تاقير الله يو ارين تايدان كالاتال ادا توسين كراي عزوم بانتراتا تاريخ يدا هبينكي تكسي كما فريشتي تبدا هوريقا عنا اغل تكسون باتا ودي نفتايداي ايقا داوتايو حد بدع ايقا اكتا هوي هوي ما تبي عتا دا مانات ايقو تيسا انت ساكيتك ادار ما سنتسا